mid kamid ah ciidamada dalkaasi Mareykanka ayaa loo aqoonsaday in uu yahay ninka ugu dilalka badan leh kadib markii uu dilay in ka badan 2000 oo qof. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo haya Aadan Caydiid. Gashaan leh dheelar jasan oo kamid ah ciidamada dhulka dalka Mareykanka ayaa loo aqoonsaday ninka tirada ugu badan ee dad ciidamada Mareykanka ka soo horjeeda ku dilay adduunka guudkiisa kii ugu badnaa kadib markii la xaqiijiyay isna uu qirtay inuu qudha ka jaray in ka badan 2746 qof oo Ciraaqiyiin ah muddadii 5 sano ahayd ee ku sugnaa howlgalka ciidamada Mareykanka ee dalka Ciraaq oo ahayd muddadii u dhaxaysay sanadihii 2005 ilaa 2010 kaasi oo waqtigani la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Mareykanka oo dib ugu soo laabtay isagoo dhinaca kale la sheegay inuu leel daran yahay xanuunka nafsiga oo ku dhacay howlgalkaasi military ee uu sanadaha badan ugu maqnaa dalka Iraq. Dollar Johnson oo kamid ah ciidamada gaarka ah ee howlgalada dalka Iraq ugu maqnaa dalka Mareykanka ayaa taariikhda ku galay ninkii ugu badnaa ee daadiyay dhiig dagaaladii ay abi taariikhda soo galeen ciidamada dhulka ee dalkaasi Mareykanka, waxaana uu dhawaan soo saaray fuug ugu magacdaray Cornifora oo uu kaga warramayo xaaladda dagaalka dalkaasi Iraq ee ay Mareykanku ku qabsadeen iyo tirada dadka uu ku dilay gacantiisa, isagoo sheegay in aanay muddada Ciraaq uu ku sugnaa oo dhammayd 5 sano aanay soo marin maalin keliya oo aanu qudha ka jarin qof ama 2 Ciraaqiyiin ah. Tirada dalkaasi Ciraaq uu ku dilayna ay gaadhaysay sida la xaqiijiyay 2746 qof oo uu keligii rasaas ku dilay. Qisada ninkan ee askariga ah ayaa bilihii ugu dambeysay ayaa si weyn loogu baahiyay warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan dalka Mareykanka, kadib markii uu askarigani soo saaray buuggaasi uu la baxay Cornifera, kaasi oo xambaarsan qisooyin la yaab leh oo uu Ciraaq ka sameeyey isagoo ka mid ahaa ciidamada Mareykanka ee dalkaasi Ciraaq ku duulay. Howlgalkii ugu horeeyay ee guuta ah uu ka mid ahaa ay ku qaadeen Ciraaq, dilka ugu badanna uu ka geystay uu ahaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen isagoo looga saaray inuu ku fuliyo gaari bas ahaa oo ay saarnaayeen dad Ciraaqiyiin ah, kuwaasi oo isagu gacantiisa ku dilay 13 qof oo ka mid ahaa rakaabka saarnaa baskaasi oo marayay jidka ku yaala magaalada Samawaha ee ku taalla koonfurta dalkaasi Ciraaq. Falkani ayuu ku sheegay inuu ahaa mid ay ku raadsanayeen kooxaha wax iska caabinta dagaalka kula jira ciidanka dalkaasi Ciraaq, iyadoo gaariga baskan ay ku soo dhawaaday gaariga ay wateen ciidamada uu ka midka ahaa. Gabar wariya oo ka tirsan telefishinka Focus News oo wareysi la yeelatay Dheeler Jason sidoo kalena idin soo turjumay telefishinka Kals ayaa weydiisay tareenka uu waqtigani ka qabo maadaama uu laayay dad tirada xadiga leh oo Ciraaqiyiin ah oo aan la wada odhan karin waxa ay ahaayeen kuwo cadow ku ah ciidamada Mareyk, waxaana uu isagoo arintaasi ka jawaabayay. Dheeler Jason waxa uu telefishinka Focus u sheegay in ka hor intii aanu ka mid noqon ciidamada dhulka ee dalka Mareykanka uu ahaan jiray nin ugaarsada duurjoogta oo ku toogasha barta. Dheeler Jason oo da'diisu tahay 48 jir ayaa la ildaran dhibaatooyinka xanuunka nafsiga oo ku habsaday tan iyo markii uu ka soo laabtay howlgalka military ee ugu maqnaa dalka Ciraaq, waxaana uu ka mid yahay kumanaan askari oo markii ay howlgallo dibadda ka soo laabteen dalka Mareykanka ay ku dhaceen dhibaatooyin iyo xanuuno kala duwani, kuwaasi oo u badan xanuunada nafsiga. Dheeler Jason ayaa la sheegay in xaaladiisu ka sii xumaanayso midii hore markii uu qoyskiisu ka burburay oo ay haweeneydiisii kala tageen, waxaana xusid mudan in muddadii uu ciidamada dalkaasi ka mid ahaa la siiyey in ka badan 37 biladood oo loogu aqoonsaday geesi dagaalyahanaha. Aadan Caydiid, Kalsoon TV, Hargeysa.